أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدباني السلام يا دمان ولا ريال ملك جوجتي محنيلة وقت ويدين وعنادو وحاجة على مانتين كهادلو سيرو كوبان أنا كهادلو إن dhibaatooyin badan oo inaga haysta as bulsho Soomaali ahaan meel walba aan joogno bulsho walba oo Soomaaliyeed meel walba ay joogto ama ay ku nooshahay dal iyo dibadba dhibaatooyin badan baa ka haysta dhibaatooyinkaasi maanta aan rabo inaan ka hadlo kuwa wadankii ama waa fariin aan u diray dadka wadankii jooga meel kasto ay ku nool ama ariga Soomaaliyeed ay kaga nool yihiin waxaan ognahay in dhibaatooyin fara badan ay shacabka la kulmaan ama shacabku ay ku hoos jiraan maamul kasta ama dawlad kasta oo ka jirta maxay hadaan wadankii dadka shacabku waa ku hoos dulman yihiin ama waa ku hoos dhibaataysan yihiin asaasiyaadka nolosha iyo xuquuqdooda ugu yar ee noloshana ma haystaan fariintan u diray dadka shacabka ee ku nool dhulkaas waxa weeyaan dhibaatooyinka badan ee ku jirtiin wax ma iska weydiisiin يعني ما اسكو دايدين إناد كدودان ما اسكو دايدين إناد رادستان ما اسكو دايدين إناد كفكرتان سيد وقب بحي لهيدين واقعات كنوشيهين ميسي واد آمنتين واناد أقبشين واقعا أما دباتوين كاما الظلمي قبضان تعديقيد كجرتين واقع هدي أقبشين waxay ka dhigan tahay generation to generation noloshaas lagu jiriyo lagana bixi maayo laakiin adoo shacib oo wadankii jooga hadii aad isweydiiso war xuquuqdeedii ma haystay waa inaan raadsadaa waxay ka dhigan tahay xuquuqdaada iyo ta ilmahaaga soo socda ba waad badbaadinaysaa xuquuqda ugu yar ee dadkii ayna haysanin waxyaabaha kamida waxa kamida caafimaad u firiya oo wanaagsan waxbarasho u firiya ama bilaasha oo wanaagsan oo tayo leh amni qofku inuu xor yahay oo magaaladiisa xor intuu ku yahay oo madax banaan yahay noloshiisa aw wuxuu service-ka ama waxyaabaha uu salwan oo ka hadli karo dawladda ama maamulka halka ka jira xataa uu dhaliili karo si yani xoriyad ku jirto xoriyad qowl inuu ku haysto ay tahay waxyaabo badan oo yani inuu kheyraadka wadankiisa ka soo baxaya isaga yani aw madax banaanaado oo la soo bixi karo in cashuuraha ma aragtay laga qaadayo ee xataa hooyada cadceeda fadhida milixda ibinaysa laga qaadayo in cashuurtaasi dib iyaga loogu celiyo shicibka dib loogu celiyo si serviceyadan aan soo sheegay loogu sameeyo taasi ma jirtaa maya ma jirto haddaba waxa la gudmoon qof kasta oo shicib oo wadankii jooga inuu ku baraarugsanaado xuquuqdiisa una ka hadli karo oo na raadsan karo cashuurtaadi laga qaadayo waa cashuur loogu talagalin adiga dib lagu geliyo laakiin cashuurta adiga laga qaado dad bay jeebkooda dib ugu dhacdaa nimanka dawladda ku jira ee la waxbaan maamulnaa ayaa cashuurta adiga laga qaado cadceeda u taagan tahay ee sad ku keentay ilaahay og yahay marka laga qaado jeebka ku shubta nimankii shishkooda weligood ba una buuxsamin oo calool waaweyn oo systemka dawladdan maamulnaa yiraahda ayaa iniga oo dhigmiirata ah ayaa lacagtaasi ay jeebkooda ku dhacdaa waana lacagtii adigu aad u baahnayd aduu baahnayna adiga service lagu sameeyo ama adiga wax lagu qabto waligaa ma isweydiisay lacagtan aniga laga qaadayo maxaan service wanaagsan uga heli lahaay bilicda magaalada in lagu hagaajiyo iyo in dariiqyo qurux badan la sameeyo waxa ka horeysa in la garab istaago oo wax la siiyo dadka ku gaajoonaya ama ku dhex gaajoonaya magaalooyinka Soomaaliyeed meel walba joogaan dadka aanan qutul daruuriga aanan haysanin dadka caruurtooda waxbarasho la'aan tahay bila caafimaad tahay kuwaas u baahan in sidii wax loogu qaban lahaa horta laga fikiro inta la isku soo sawiraya dariiqyo bilic leh waa magaalooyinka Soomaalida waxa laga oranay dariiq baa la furay mashruuc baa laga hirgeliyay kan baa laga hirgeliyay dadkii masaakiinta ahaa shacabka majority-ga ana some of them haystaan quutada daruurigooda waxay ay cunayeen waxa taa kaaga sii daran waxa lagu oranayaa caafimaad baa jira caafimaad ma jiro waa wada public sector waxa oo dhan waxbarasho jirto waxbarasho ma jirto waa wada public sector aabaha maanta ama hooyada aanan haysanin ama dayarta ee quutal daruuriga dirqa ku keenaysa ma awoodo in ilmaheega iskuul geysato ama dugsi geysato ma awoodo in dhakhtar fiican hadii ilma ka xanuunsato ama iyadu baa xanuunsato dhakhtar fiican inay hesho oo dawo ay hesho ama dee lacagtii ku tagaysa hesho waayo dhamaantood waa wada public weyn waa wada waxaan jeedaa private dad baana gacanta ku haysto maqaaxiye u shidan yihiin ay yihiin dhakhtarada iyo goobaha waxbarashadu waana labada ugu muhiimsan ee asaasiga bulsho walba ay ku tiirsan tahay ee horumarkana keento weeyaan tusaale ahaan waxa lagu oranayaa caafimaadka dhakhtarka weyn dawladda ayaa gacanta ku haysta waana private weeyaan qolal private ayaa ka furan oo lacag habeenkii dadka laga qaata dawada oo quraata qofka laga qaaday habeenkii qofka ugu yar waa $50 weeyaan waa dhakhtarka weyn ee lagu leeyahay waa dhakhtar dawladeed isaga ayaa bad mooday inuu ka qaalisay kuwa private-ka
waxa lagu oranayaa hadii qofka dhakhtarka weyn ku jira hadii uu maanta haysanin shilin yani dawo ku iibsado halkaas uu jiifaya laanta naftu ka baxayso ama halkaas uu tacdariya silic uu maaragtay darxumo ugu dhimanaya waxa ka daran gaajada iyo maxay heedanay dadka masaakiinta beeshanka ee dhakhtarada waaweyn ku dilaysadad waxa jira meelo dhaadheer ama baadiye laga keenay ama dadina magaalada u joogto oo cunto loo keenin koob shaaha ugu yar hatta lama siiyo dadkaasi lacagaha kishashka waaweyn lagu hursanayo hatta dadku maskaxdoodu waxay keen weeyday in cunto yar oo hatta khafiif baha ahaatee ama sandwich yar oo khafiif ah noqoto ama barada biyo lagu karkariyo baha ahaatee ama waxay doontaa ha noqotee in muxuu haay wuxuun dadkaasi la siiyo lacagaha inta laga guranayo ee dawooyinka inta laga xaq dawada loo oran inta soo lacaga ku soo iibsada hatta ma awoodaan koob shaaha qofka beeshanka ay jooga meeshaas koob shaaha inay siiyaan hatta mas maxay hadaan awoodaan ma hina uma way tala gelinba tacdaro iyo silic iyo dawa marabaan in ay yani marabaan ay gacan ka kiisan ama dadka ay gacan siiyaan dadka dhakhtarada ka shaqeeya aanu arkay in badan la soo kulmay hatta damiir dhaxama laha hatta qofka xanuunsanaya beeshanka uma laha yani naxariis uma laha waxa arkaysaa tusaalahan dhakhtarkii weyn qof beeshan oo jooga oo habeenkii taahaya oo yani maaragtay dhibaatooyin ay haysto xanuun de maaragtay qofku lan xanuun ba dhakhtarka geeyay xanuun xoog yahayo oo narsi ka shaqeynaysa intay habeenkii maaragtay naad shiftiga ku jirtay ay qolinta isku soo xiraan iska seexanayaan beeshankuna maanta halka uu ka qayliyo leeyahay kaalay waan xanuunsanaya cid kana xasay cid u imanaysa ma jirto koob biyo cid u keenaysa ma jirto damiir naxa malaha dadka qulubtoodii qalbigooda waxay noqdeen dad bilaa naxariista oo dhagaxa xajar weeyaan xajar يعني قلبي يعني سنة اسكو نحريسين waxa sarsa dadkan qulubtooda dhagax bay noqotay ilaahay baaba yiri yani dhagaxda qaar baaba biyo ka soo baxaanba oo quraanka ku yiri yani markuu ka sheekeynay ma aragtay qalbigoogu sidoo uu dhagax u yahay isagoo markaas la hadlaya dadka bilaadiinta ma aragtay dadka gaaloobay yani hatta qalbigoogu buu yiri ilaahay يعني way ka daran tahay qalbigoogu uu ka diran yahay dhagaxda waxa jira qaar biyo ka soo maarad ka soo baxaan waan aragnay buura ay biyo ka soo baxaan baan aragnay iyo dhul intuu kala furmo biyo ay ka soo baxaan baan aragnay inagu hadaba dad gaalaamin laakiin dad muslima baanay anagu iyo dad muslima ba hadana naxariistii inaga guurtay oo isku damqanin waana dhibaatada keentay in بلا نحريس يعني markay dadku saay bala naxariis u noqdaan naxariista ilaahay inay ka guurto ilaahayna wuxuu yiri isku naxariis ana markaasaan inni naxariisanahay irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa laakiin hadii aad naxariisan weydo oo adigu walaalka u naxariisan weydo ilaahayna kuma naxariisanayo waa sababta keenaysa abaaraha waa sababta keenaysa colaada waa sababta keenaysa dhibaatooyinka aan xad kalayn ee dhulkeena ku habsaday wallahi waa dadka qalbigooga xajar noqdo oo bilaa naxariisa wanarkayna yani muqdisho sheekadii fooshaxun laayda ka dhacday in hooyo aan lacagtii haysanin oo umuleysay aan lacagtii haysan dabada loo soo saaray ay dabadii ku umushay shaarac bay ku umushay ilmihiina ku dhax dhintay yaa ka hadlay dadkii ka mas'uulka ahaa yaa arrinka ka dhiidiyay برينا ويدعي سان دمنا ويدعي تكوحتنا ويدعي هذه سيستم كان واحد جاب الدليل وهذا كان له بروفايل جرين وايو حقوق دودي والعجال لقى جريو العجال لقى جريو أي محو هاي أن دكس ما عرفتي عشورته دي بلوجو عليه وايو أختار هذا بريفت ك لقد دين وايو لقد دي وايو فري وأحبر شيء فري اللي سين وايو ده كاسي وحنكون واحد نقول دونان ربع ويا كل صح على ضوء كسي دريته مرة بمركب كحكته شعبوا إني قاعد لها لا يعني حقوقي نوصل ركعة